ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhirbeerista oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faafaynta warkaasi waxay noo sii ambaqaadaya wariyaha Xasan Kaahiye. Munaasabad lagu maamuusay maalinta dhirbeerista Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wasiir ku xigeenka wasaaraddaas agaasimaha guud iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa inta badan waxaa looga hadlayay faa'iidada ay leedahay dhirta iyo in laga hortago dabargooynta dhirta. Munaasabadda waxaa hadal kooban ka jeeda wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Qaliif. Sidoo kale waxa uu ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, waxaana si wada jir ah u xuseen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ka hortagga dabargooynta dhirta. Qofka marka ku dhiiranaya inuu ka ganacsado dhirta, qofkaas waxa weeye waa qof mad Soomaaliyeed oo dhan dambi ka galay. Waxaan kaloo hadda ku faraxsanahay maanta in wasaaraddu ay soo gaarsiisay in laga xishoodo in dhir la dhoofiyo. Dadaal dheer oo ay samaysay wasaaraddu maanta dhammaan dalka Soomaaliyeed in dhir laga dhoofiyo waxay tahay wax laga xishoodo. Inaysan ahayn keliya maalinta dhirta beerista Soomaaliyeed ee ay tahay oo kale maalintii la daahfuri lahaa in la beero waddanka oo dhan laga beero, maanta laga bilaabo 1 milyan oo geed oo dhir ah. Taasina waxay ku timid annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda u degsan ee tubta dhaqaalaha iyo awaamirta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulanka soo gabagabeeyay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan maalinta loo asteeyay dhirbeerista Soomaaliyeed, isla markaana qof walba uu beero hal geed. Waxaana la arkayay mas-uuliyiin uu horkacayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubnihii kale oo ka qayb qaadanaya. Waxaan ku talagalnay in sanadka 2019-2020 ay suurto gashay ilaahay idimkiisa 1 milyan oo geed in uu dalka laga beero. Waxaa ogtihiin xaalufinta ba'an ee dhirta lagu hayaa in ay dhibaato u geenaysanayso bilicdii iyo deegaankii, in ay dhibaato u geensanayso dalagii xoolaha, roobkii aan la helahayn, waayo haddaanay dhiri jirin roobkii ma daayo. Haddii uu daa roobkii aynu helana, waxa uu kallifayaa uun duufaano fataha iyo daadad fataha oo baabiya dalagii. Laakiin dhirta hadday jirto kayn cufan oo ishaysata iyo dhirayn wanaagsan dalkii ka jiro, bilic baa yeelanaysaa, qurux baa yeelanaysaa, beerihiibaa ku wanaagsanaanaya, deegaankiibaa ku wanaagsanaanaya, cimiladii isbedelaysa adduunka ayaynu la dagaalamaynaa, yaraynaynaa. Xasan Kaahiye, Soomaali News TV, Muqdisho.